in aad burcad haysato ayaaba ah farxadtii ugu dambaysay. Buug ayaa qaatay burcadkeygii. Xayaakumullah dhammaan asxaabta jecel buwaag inay akhriso ama dhegaysato. Halkaani waa jinaalka codka Bookies. Halkan waxaan ku soo gudbiyaa soo koobidda iyo dulmarka buwaagta taariikhaha, naflahadalka, iyo muuqaalada dhiirigelinta ah. Haddii aad xiisays intaaba nagula saaxiib halkan, mahadsani. Ku soo dhowow buug ayaa qaatay burcadkeygii. Si aan iskula fahanno buugga, waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood oo kala ah hordhaca buugga, soo koobidda buugga, iyo kabakabada buugga ama fahamka buugga. Haddii aan ku bilowno qaybta koowaad ee buugga ama hordhaca buugga, Who Moved My Cheese ama Yaa Qaatay Burcadkeygii, waa buug iscaabin ah oo uu qoray Dr. Spencer Johnson, waxaana turjumay Dr. Yaxye Yaasiin Xasan. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa tusaale ku saabsan isbeddelka iyo sida ay shakhsiyaadku uga jawaabaan dhacdooyinka kala duwan ee nolosha, gaar ahaan dhanka shaqada. Sheekada buugga waxaan ku arki doonaa afar jile oo kala ah Sniff iyo Scary oo ah laba jiir, iyo Heem iyo Hoob oo ah laba dad oo aad u yaryar, kuwaasoo la cabir ag jiirka ama dawliga. Buuggu wuxuu saameynayaa dabeecadaha kala duwan ee ku wajahan isbeddelka iyo la qabsiga. Yaa Qaatay Burcadkeygii ama Who Moved My Cheese ayaa noqday haga caan ah. Intaas waxaa inoogu ag qaybta koowaad ee hordhaca buugga. Qaybta labaad, soo koobidda buugga. Ka hor intaan u gudagelin sheekada, waxaan ku xasuusin doonaa saddex eray oo aad inoogu soo noqnoqon doona ama aad aan ugu arki doono sheekada gudaheeda. Erayga koowaad waa magacyada afarta jile oo kala ah Sniff iyo Scary, kuwaasoo ah labada dooli, Heem iyo Hoow, kuwaasoo ah labada dad ee aad u yaryar. Erayga labaad waa Maze. Maze waxaa laga wadaa xero aad u luqluqyo badan, waana goobta ay ka dhici doonto sheekada buugga oo dhan. Erayga saddexaad waa burcad ama farmaajo, Cheese. Haddaba haddaa inta isla fahannay, sheekada waxay ku bilaabanaysaa xero luqluqyo leh oo uu qoraagu ugu magac daray Maze. Goobtaa waxaa ku nool afar noole oo kala ah Sniff iyo Scary oo ah laba jiir, iyo Heem iyo Hoow oo ah laba dad oo aad u gaagaaban ama la cabir ag jiirka ama dooliga. Afartoodu waxay raadiyaan burcad, taas oo calaamad u ah farxad iyo guul. Waxay helayaan saldhig weyn oo burcad ah oo la yiraahdo saldhigga burcadka C, halkaas oo ay ka heleen burcad badan oo ay ku raaxaystaan maalmo badan. Sniff iyo Scary iyagoo ah laba jiirar ayay ahaayeen kuwa aad u dareensan ama aad ula socda markasta oo uu sii yaraado burcad. Dhanka kale, Heem iyo Hoow ayagoo bini aadan ah ayay iska dhaadhiciyeen in burcadku weligiis uu meeshaas iska yaali doono oo uusan dhammaan doonin. Marka Heem iyo Hoow oo ah labadii bini aadan ay ugu dambeyntii ogaadaan in burcadku uu sii dhammaanayo, waxay uga falceliyeen si kala duwan. Heem waa uu dafray ama waa uu iska indhatiray xaaladda markaas taagneed, isagoo diidan in uu aqbalo isbeddelka cusub. Hoow waa uu aqbalay xaaladda markaas taagneed ama xaaladda cusub, waxa uuna ogaaday baahida loo qabo raadinta burcad cusub. Hoow waxa uu qoraalo kaga tegay derbiyada Maze-ka ama xeradii luuluqyada badneyd, isaga oo diiwaangelinaya socdaalkiisa iyo inta uu jidka ku sii jiray. Heem waxa uu iska sii joogay xeradii burcadka C isagoo goobtiisa iska sii fadhiya, halka Hoow uu ka soo tegay uuna aqbalay isbeddelka cusub ee ku yimid, isagoo bilaabay in uu raadiyo burcad cusub. Hoow waxa uu bilaabay isbeddel iyo socdaal uu ku raadinayo burcad cusub, sababtoo ah burcadkii ay heleen ama xerada burcadka C waxaa ku yimid isbeddel weyn. Burcadkii meesha yaalin aad ayuu u sii yaraanayay marba marka ka dambeysa. Hoow waxa uu la kulmaa caqabado iyo cabsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin bakhdin aan la garanayn iyo cabsida fashilka. Si kastaba ha ahaatee, wuu adkaystaa isaga oo baranaya in uu ka adkaado cabsidaas, isaga oo la qabsanaya isbeddelka iyo qaadashada dabeecaddaas wanaagsan. Hoow waxa uu dib u milicsadaa casharadii uu ka bartay socdaalkan uu ku raadinayo burcad cusub, maadaama uu ka dhammaaday burcadkii hore oo uu ka helay xerada burcadka C. Casharada uu ka bartay socdaalkiisa waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay in uu u adkaysto isbeddelka, in uu ka tago wixii la soo dhaafay, in uu ka faa'iidaysto fursadaha cusub. Socdaal dheer oo dhib badan kadib, Hoow waxa uu helay xero cusub oo burcad ah oona lagu magacaabo xerada burcadka N ama xerada burcadka na, halkaas oo uu ka helay burcad aad u weyn. Waxa uuna garwaaqsaday ama uu gartay in isbeddelku uu yahay lama huraan, furaha guushan uu ku jiro la qabsiga isbeddelka cusub.
dhanka kale heem wuxuu ku sii jiraa siyaabihii hore isaga oo diiday in uu ka tago xerada burcadka sii xitaa markii ay ka dhammaatay burcadka oo dhan wuxuu xumaantiisa ku eedeeyaa kuwa kale oo waa uu ku guuldaraystay in uu beddelo maskaxdiisa iyo dhaqankiisa uuna garto baahida loo qabo isbeddelka cusub intaas waxaa inoogu eg qaybta labaad ee muuqaalka ama soo koobidda sheekada yaa qaatay burcadkeegii qaybta saddexaad ee buugga ama gabagabada buugga yaa qaatay burcadkeegii waa buug inoo soo gudbinaya sheeko xoog leh oo ku saabsan dabeecadda isbeddelka iyo muhiimadda ay leedahay la qabsiga cusub intaas waxaa inoogu eg soo koobidda iyo dulmarka buugga yaa qaatay burcadkeegii sidoo kale haddii aad xiisayso sheekooyinka kaagaaban oo xikmadda leh nagula saaxiib barteena tiktoga ee codka buugis sidoo kale dhanka hoose noogu reeb buugga aad jeclaan lahayd inaan soo koobo halkaana nagula saaxiib si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalka